Assalamu alaykum. Isagoo hoggaamiye dal dhanka taliya ah ayay madax badani si bareera oo aan ka xishood lahayn ugu jeesjeeseen, iyadoo uu weliba jeesjeeskaasi uu yahay mid aan brotokoolka dowladnimo ku jirin ama kulanka madaxda dhex mara brotokoolkiisa gebi ahaanba dibadda ka ah, mid xilkiisa ogaan isu illowsiiya oo xil aanu ahayn nin ku sheega, iyo mid isaga oo aan gacan qaadin ka dhaqaaqa oo uu dabagalaba waxa uu la kulmay mawaaqif badan oo ihaano iyo dulliisiya, sid ah waxaad moodaa in laga jarayo aflagaadadii qaawaneyd ee uu nebiga sallallahu calayhi wasallam kula kacay oo waxa uu noqday maskhara ama wax laga maadsado, waxaana uu caan ku yahay hadallo iswada jiidhaya oo waxyaabaan laga filanayn uu hadba lasoo shirtigayo. Haddaba waa kuma Emmanuel Macron mawaaqifta dulleysiga ee uu kamaadsiga ku mutay ee uu la kulmayna maxay yihiin? Madaxda adduunkuna sidee bay ugu tunteen maqaamkiisa madaxweynenimo iyaga oo aan ahmiyad siinaynin dowladaha aadka u badan ee uu adduunkani ka kooban yahay? Mid waliba waxay leedahay madaxweyne ama hoggaamiye jagadaas u dhigma, madaxdaasina ixtiraamayay isweydaarsadaan markay wada joogaan ee ay kulmaan, ama xataa marka ay kala maqan yihiin ee hawada ay ka wada hadlayaan, xataa dalalka ishayam ama dagaalku uu ka dhexeeya miiska wada hadalka brotokoolka dowladnimo ayay ilaaliyaan. Dhanka kale, markasta oo dalalka xidhiidh ciidannimo, mid siyaasadeed ama mid dhaqaale uu ka dhexeeyo, ixtiraamka ay kala mutaysanayaan ayaa kordha oo waxba ay isugu yeedhaan dowlad saaxiiba, waana la yaab in laba dal oo intaasoo dhanba wadaaga in uu midkood madaxdiisii ka kale ka maadsado oo waxba yahay uu kasoo qaado. Balse waxa mowqifkaas foosha xun mar walba la kulma madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron heer u gaaray xataa in isaga la dhaafay oo madaxda qaar ay xaaskiisa ka maadsadeen oo ay ku jeesjeeseen. Cajiib! Emmanuel Macron waa siyaasiga madaxweynaha hadda ee Faransiiska. Ilaa 14-kii May 2017-kiina waxa uu ahaa madaxweynaha dalkaas. Waxa uu bartay cilmiga falsafadda, waxaana uu sidoo kale bartay maamulka iyo siyaasadda, kadibna waxa uu shaqaale ka noqday hanti dhowrka guud ee dalkaas, kadibna waxa uu noqday bangiile maalgashade ah oo ka tirsan bangiga Rothschild, halkaasna waxa uu xadhiggiisu kaga xirmay qoyskii aynu in badan isla soo qaadnay ee masiibada adduunka ku ahaa ee Rothschild. Ilaa ay aragtiyaha qaar aaminsan yihiin qoyskaasi inay soo ababiyeen oo ninka uu iminka yahay ay iyagu kasoo saareen, ayna dalkaas madax uga dhigeen, una yahay iyaga afkooda iyo fuliyaha rabitaankooda. Madaxweynihii 2017-kii la doortay ayaa u magacaabay Macron xilal, kadibna waxa uu noqday wasiirka dhaqaalaha, warshadaha iyo arrimaha ganacsiga. August 2014-kii waxyaabo badan oo dadkiisaasi ay ku diirsadeen markaas xilkaas uu hayeyna wuu sameeyey, kadib waxa uu xilka iska dhigay August 2016-kii si uu u bilaabo ololihiisa madaxtinimo ee uu ku doonayo in loo doorto xilka madaxweynenimada dalkaas doorashooyinka 2017-ka dhici rabay. In kasta oo uu xisbiga hanti wadaaga ka tirsanaa muddo, haddana xisbi dhexdhexaada oo uu isagu aasaasay ayuu iska soo sharaxay. Ugu dambeyntiina 7-dii May 2017-kii ayaa si rasmiya loogu doortay madaxweynaha dalkaas Faransiiska, waxaana uu kusoo baxay codad 66% ah, isagoo ka guuleystay murashaxa Marine Le Pen. 39 jir ayuu ku qabtay jagadaas, waxaana uu sidaas ku noqday madaxweynihii ugu yaraa ee soo maray Faransiiska da ahaan. Waxay dadka Faransiiska ahi markaas filayeen inuu madaxweynahaas dhallinta ahi mustaqbal wada ubaxa dalkaasi horseedayo, madaxda adduunkana uu awood ku dhex yeelanayo, awooddiisuna ay adduunka gilgilayso, se waxaanay ogeyn inuu noqonayaba toomanjeeriga madaxda caalamka. Waxaana kadiso ku noqotay bulshada Faransiiska in madaxweynahooda laguba sifeeyo inuu leeyahay shakhsiyad daciifa, kadib markii dhacdooyin badan ay saaxadda yimaadeen, tilmaantaasa daciifnimada iyo taagdaradana ay qalinka ku duugeen inuu madaxweynahaasi ku sifaysan yahay. Weliba waxay si foolxun dhacdadaasi u soo daahirtay kadib markii madaxweynaha Brazil uu ku jeesjeesay sida ay u egtahay xaaska Macron, taasoo in muddo ah ahayd maadeysiga iyo majaajilada caalamka saxaafadda, kadibna inta uu soo joogsaday kamaradda horteeda uu ka dhaahiyey in arrimahaasi ay liitaan oo aanay anshax wax ku lug lahayn, balse wax uu ka qaban karayay ma aanay jirin, oo waxa xidhayay qiyamka calmaaniyadda ee uu sheego dalkiisu inuu u taagan yahay inuu ilaaliyo oo aaminsan xorriyatul qowlka iyo inaan cidna waxay sheegto loo raacaynin, waana qodobada uu cuskanayay markii uu nebigeena suuban sallallahu calayhi wasallam aflagaadeynayay. Intaasuna aflagaadada iyo ku jeesjeesku kuma aanay ekaanin, ee waxa uu arrinku gaadhay heer uu ninkii waalla ee Trump ku tilmaamayba in Macron uu yahay duqniimadii Faransiiska iyo liidkoodii oo inta ay iska soo xuleen ay madax ka dhigteen,
كدب مركيو شركتها تكنولوجيا دا أقب كودا يسوق لنيا فرانسيسكا عشور صدح بقل كبر ديرا دا ساري تاسو شركتها سرقالي بدن كوك اللفتي رقالها سينا وحاو دوري شركتها سو مريكن أبدان ترام أو تاسك جوابيانا وحاو عشور ديرا دا ساري خمرقا عانكا كا مريكن كي يوغي ما دا فرانسيسكا مرو خدبت شيدين يينا سيعادا يو ترام يسوي لوسي منسب كي يحلك مدحت النمو إيو حيوم ماكرون ومدحوين هالكي وكاقي شيقي لها وحاو كشيقي رئيس الوسارة ولي بيسقو سيچاس چاس الأولى ماكرون كاس حلك رئيس الوسارة نما إيه فرانسيسكا هيا تاسو بديبا صحافة دو مركا يقادة ديكتاي أيوا ركتاي إنو يهي كشاس چاس يرد يرسي وترا ماكرون كلي ديو وحي ساقونا ساحة دان كشاس چاس كا أوديغاس ماكرونا كمقنين إردوغان مدحوينها تركيغا و مركي النبي في لقادية أوليبا وصحافة دلصوفة ريستيين ويرالين يو أنشحة علمانيقا إيد الكيسة إساقو الدبعان كو يرالين يو كتو مشهد مقدسات كددك كالي وقو باقي إردوغان إن أو بالعافمات كي اسمسك حانيت سو بارو إن والي إيا سحاد عقلي قلقو تهمه قامير لن أو أمد لن مدحوا هنا واميد كميدر ديال سيغا وقو حن إيو كتاس جاس كوغو ليتا إيهو قان لقو لكعو مركلي تشوغو ساحاد بيرتكو لدى السياسة ديد وحيساقو نادو يساي أو آدو اللي ديد وفاركاس ماكرون مدحوين هاروشكي بوتين إيادا وليبا في علادة أو كولاكا عي لقو سفيي إنا يهين كوي وقو ليدست بدنا ee ugu dulleysiga badnaa caalamka birotokoolada siyaasadeed waxa dhawaanahan aan sida u fogaayn dhacday in markii uu ruushku faransiiska cunaha ku qabtay qaarada uu iska gumaysanayay ee afrika oo macron ku qasbanaaday in uu miiska wada hadallada la soo fadhiisto putin balse markii uu isaga oo ordayo soo galay kremlinka ruushka ayuu la kulmay dulleysiyadii ugu xumaa ee ku dhacay intii uu madaxda ahaa waxaana uu putin ku sameeyay mowqifyo badan oo laga dhadhansanayay sida uu putin u dhayalsanayo macron ee aanu ugu arkin ba hoggaamiye u dhigma oo la mid ah ee uu ugu la dhaqmayo sida shaqaale isaga ilaalinayo oo kale waxuu ku jeesjeeskiisu ka bilaabmay inuu ku fadhiisiiyey miis uu dhererkiisu gaadhayo 6 mitir oo ay labada darafka kala fadhiisteen laba madaxweyne oo wada hadlayo oo 6 mitir isu jira cajiib waxaa markiiba soo gaadhay saaxadda saxaafadda in putin uu yasayo macron una dareensiinayo waxa uu doonayaa in sida loo gaadho ay dheer tahay oo dhib leedahay balse saxaafadda faransiiska oo difaacaysa madaxweynahooda ayaa ku sheegtay qodobkan oo cudurdaar uga dhigtay inuu macron diiday in markii uu safarka ka soo galay laga baadho cudurkii koofidka si aanay ruushku DNA diisa u kaydsanin kadibna ay ku qasbanaadeen inay madaxweynahooda ka fogeeyaan si aanay cudurkaas u kala qaadin balse putin oo aad mooddo inuu taas ka jawaabayo ayaa iyadoo saxaafadda ay hortaagan yihiin markii ay hadalkoodii dhammaysteen isagoo aanu macron ka wada faaruqin oo warqadihiisii uruursanaya ka dhaqaaqay isagoo aan sida brotokoolku yahay gacan qaadin macronna uu sidii askariga putin ilaaliyaha u aw dabagalay taasoo ah ficil aad u yasitaan ah marka brotokoolka dowladnimo la joogo waxaa intaasii dheer in markii uu dagaalka ukraine bilaabmay uu macron qayb ka ahaa dalalka galbeedka ee cunaqabateynta saaray putin balse dhowaanahan dambe la arkayay isagoo ruushka u hoganaya oo cunaqabateynahaas aan dhigjala qusiinayn taasoo iyaduna fasiraysa in putin miiska siyaasadda kaga adkaaday waanu qoda barnaamijkaara in laga diyaariyo u qalma sidaas ayay madaxdii adduunka ugu jeesjeesayaan macroonkii maalin isa soo taagay saxaafadda ee nebigeenna aflagaadeeyey weliba difaaciiddii aflagaadeynaysayna waxaad moodaa inay ka soo daahirtay aayaddii ahayd annaga ayaa kaaga filaanaynaa kuwa kugu jeesjeesaya wasalaamu calaykum.